بسم الله الرحمن الرحيم بيدبو ديسمبر 17 2022 ورمرتيد قبسوميدا شركة دبوشيسينتا كوفر قلبي سوماليا بيدبو ودتشيادي شركة دبوشيسينتا كوفر قلبي وكوباقي قدومية قولها شعبك مدانا شهادة محمد نور شهادة مدوبي ومالمان كسعودين مغالوين كحضر يا بيدبو ايالا سوق بقبيي gudoomiyaha golaha shacabka ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin 19kii bishii November 2022 markii uu arkay xaaladda adag ee uu marayo dalka gaar ahaan Koonfur Galbeed wuxuu soo jeediyay in la qabto shir dib u heshiisiin laguna qabto magaalada Baydhabo sidoo kale waxaa soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya 12ka bisha December wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka oo ka koobnaa xilibanada dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed iyo aqoonyahanno ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta 12ka bisha December wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka oo ka koobnaa xilibanada federaalka oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed iyo aqoonyahanno ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ugu horreyn gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen maamulka heer gobol iyo heer degmo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qaybooda kala duwan waxay aad u soo dhaweeyeen dadaalada uu wado gudoomiyaha uguna jiro qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta ah ee ka dhici doona magaalada Baydhabo 14ka bisha December gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halka loogu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ugu horreyn gudoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen isagoo soo dhaweeyey dadaalada dib u heshiisiinta ah ee uu wado gudoomiyaha golaha shacabka intii uu ku sugnaa gudoomiyaha golaha shacabka magaalada Baydhabo wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo laamaha ammaanka qaybooda kala duwan sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey qabashada shirweynaha dib u heshiisiinta waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto shirka gunaanadkii kulamadii uu la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxay isla qaateen kow in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha culimaawadiinka ganacsatada dhallinyarada iyo haweenka si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida labo in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ahna si loogu xoreeyo dalka kooxaha qawaarijta saddex in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotanta kalsooni midnimo sareynta dastuurka iyo xeerarka dalka afar in sida ugu dhaqsiyaha badan gudoomiyaha golaha shacabka uu soo magacaabo guddi heer farsamo oo ka shaqeeya dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed furitaanka shirka waxaa loo asteeyey 5ta bisha Janaayo 2023 kaas oo ka dhici doona magaalada Baydhabo 6 gudoomiyaha golaha shacabka aana kusmaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa ka mahadceliyey soo dhaweyntii diiraneed ee uu sameeyey madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed 7 waxaa gudoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay isku raaceen in la soo daayo dhammaan macaabiista u xiran arrimaha siyaasadda
ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo waana la soo daayay waa mahadsantiin wabillahi tawfiiq